madaxda ku shirsan magaalada Garoowe oo isku khilaafay muddaxileedka madaxweynaha Galmudug iyo kulamada qaar oo la isku fahmi waayay ciidamada amaanka oo howlgalo ka sameeyay xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka oo soo saaray go'aanno lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo dadka wax tahriibiya. Taliska ciidanka booliiska Jubaland oo ka digay in la furo goobaha cuntada bisil lagu iibiyo bisha Ramadaan. Roobab lagu dirsaday oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Taliska qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya oo sheegay inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay doorashadii ka dhacday Istanbul inay ahayd musuqmaasuq iyo dambiyada abaabulan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo la maxkamadeynayo. Marka la dhageystayaal, subax wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 5 sanadka 2019. Waa Arbaco. Warka waxaa soo saaray wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaasha. Ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ayna ku bilaawanay madaxda ku jirsan magaalada Garoowe ee maamulka Puntland ayaa isku khilaafay muddaxileedka loo kordhiyay madaxweynaha Galmudug iyo kulamada qaar oo la isku fahmi waayay. Maxamed Abuukar Dabaasha ayaa faahfaahinaya warkan. Kulan saacado badan qaatay ayaa xalay ilaa ay shalay galab magaalada Garoowe caasimadda Puntland, waxa uu ku dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeysa kulanka ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan oo labada dhinac way ku qanci waayeen waxyaabaha laga wada hadlayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyay sida ay risaalo u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhow madaxweynaha Galmudug Xaaf in muddo kordhin oo 1 sano ah loo sameeyo madaxweynaha Galmudug, baarlamaanka Galmudugna ku shaqeeya magaalada Cadaado oona hogaamiyana guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Gacal Casir. Madaxweyne Xaaf ayaa ku gacansiray dhammaanba dalabka madaxweyne Farmaajo, waxauna ku adkaystay in Galmudug ay leedahay dastuur iyo baarlamaan fadhigooduna yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wixii muddo kordhin ah ay u taalo baarlamaanka Galmudug. Xaaf ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in maamulkiisa laga qaado cunqabateynta islamarkaana loo fasaxo dhaqaalaha ka xiran oo keliya, laakiin uusan qaadi karin wax kale oo aysan ogeyn xildhibaanada baarlamaanka ee fadhigooda ee magaalada Dhuusamareeb, sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah oo ku dhadhow madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu fasaxi doono dhaqaalaha ka xiran maamulka Galmudug ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xaaf ayaa laga dalbaday inuu aqbalo muddo kordhin 1 sano ah oo maamulkiisa la siinayo iyo in baarlamaanka uu ku shaqeeyo magaalada Cadaado. Kulanka ayaa se ugu dambeyn waxa uu ku soo dhaladay natiijalaan. Sidoo kale kulamo kale is aragga ayaa mar kale ka dhacay magaalada Garoowe, una dhexiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo waliba madaxda maamul goboleedyada una goobjoog ka ah madaxweynaha Galmudug. Ila xogaala waxay noo sheegeen in kulankii xalay waqti badan qaatay oo ugu dambeysa kulanka uu ka baxay madaxweynaha Galmudug. Xaaf ayaa ku adkeysanaya in muddaxileedkiisu ka soo bilaaban doono marka uu dhacay heshiiskii Jabuuti ee Ahlu Sunna iyo Galmudug isku bireen, taasoo micneedu ay tahay in 3 sano hor la ay u hartay maamulkiisa. Dowladdana waxay ku adkeysanaysaa waqtiga uu ka soo bilaawday markii uu bedelay Cabdikariin Xuseen Guule, taasoo micneedu ay tahay dhammaadka sanadkan ay dhacayso doorasho. Si kastaba, si xal loo gaaro loona qanciyo dhinacyada ayaa weli waxaa soconaya dadaallo labada dhinac u dhexeeya. Wararka qaar aan helinay waxa ay sheegayaan in kulanka markii uu dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug hase yeeshee markan ay ku soo biireen qaar ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Jubaland iyo weliba Puntland ayaa ku qancinaya madaxweyne Xaaf inuu aqbalo dalabka madaxweynaha ee la xiriira muddo kordhin 1 sano, walow madaxweynuhu Galmudug oo arrinta uu ka soo horjeestay. Shirar gaar ayaa weli ka soconaya magaalada Garoowe, mana jirto go'aanno cad ee madaxdu ay gaareen oo ay ka soo saareen kulamada saacadihii ugu dambeeyay ku yeelan magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Dhinaca kalese, waxaa weli soconaya kulamo kale oo gaargaar ah madaxweynaha iyo weliba ra'iisaruhuba si gooni ah ay u qaabilayaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana kulankan uu noqonayaa kii 5aad oo waa maalinta 5aad iyo faraha la sii galaya kulanka ka soconaya magaalada Garoowe. Ilaa haddana ma jirto natiijo wax kool ah oo ka soo baxay madaxda halkaasi ku jirsan. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka dalka ka da'ay roobkii guga, kaasoo in badan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen maadaama maalmahan uu jiray kuleyl daran. Xalay fiidkii ayaa roobka guga waxa uu ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana roobkaasi uu biyo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wadooyinkaas oo qaarkood ku dhawaaday in ay xirmaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho
ayuu saameeyay roobka guga. Dhinaca kale, wararka aan ka helayna degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii halkaas uu ka da'ay, iyana roob sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayuu ka da'ay. Dad ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dareemeen qabow fara badan maadaama maalmihii dambe uu kuleyl jiray. Roobabka guga ayaa markii uu ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka faa'iideystay dad badan oo beeraley ah, kuwaas oo durba bilaabay tacbashada beeraha si waxyaabo badan ay u soo saaraan. Markana dhageystayaal, taliska ciidanka booliska ee Jubbaland ayaa ka digay in la furo goobaha cuntada bisil lagu iibiyo bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya. Taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay inay dejiyeen qorshe lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale soo saaray digniin ka dhan ah dadka la diiw ku ah amniga ee la dhawaan Jubbaland ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulkaas. Taliyaha ciidanka booliska Jubbaland Colonel Maxamed Nasir Gureed ayaa sheegay inay ka feejigeen weeraro ay qorsheen Al-Shabaab isla markaana taliska booliska Jubbaland uu diyaarsan yahay sugidda amniga, isagoo sidoo kale digniin u diray dadka xilliyada bisha Ramadaan fura maqaayadaha ee cuntada kariya. Sidoo kale taliyaha ayaa ballan qaaday inay sugayaan amniga musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee tagaya Kismaayo si doorasho xor iyo xalaal ah uga dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ramadaanku waa bil barakeysan, waa runta. Nimankan tuugada ee Soomaalida dhiiggooda banaystayna waxay dhahaan waxbaanu samaynaynaa, laakiin amniga Jubbaland mar walba waa sugnaa. Waana sii boqol jibaarnay, waana ka wada hadalay ka abni ahaan wasaaradda amnigu shir bay u qabatay saraakiisha amniga oo dhan, waa laga wada hadlay shalay oo dhan buu shirkaasu socday. Waana la go'aansaday in amniga dowlad goboleedka siduu ahaa iyo si kasii adagba loo xafiday biidnillaahi kariim. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna jiri karin cid muslima oo goob cunto lagu karinayo samayn karta ama cunto cuni karta magaalada dhexdeeda. Qofkii diinta u banaysay goobaha munaasibka ha la aado, laakiin qof meel makhaayad oo furana lama arki karo. Qof cunto ku dhex cunay magaalada oo akhlaaqda diinta islaamka halaynayana ma arki karno. Amniga iyagana siduu u sugnaayo si kasi adagba waa u sugana biidnillaahi kariim. Doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland foode noogu soo haysaa, waana u diyaar garownay. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa. Amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amnigu muxuu ahay doorashadu ka dhacaysana waa sugaynaa biidnillaahi kariim. Maamulka Jubbaland ayaa tiro ka dhowr jeer ku celceliyay in mar walba ay sugi doonaan amniga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaan amniga hayeesha ay jiraan musharaxiin fara badan oo weli walaac muujinaya. Wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa soo saaray go'aano lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab iyo dadka wax tahriibiya. Faysalahanad ayaa faahfaahinaya. Kadib kulan maalmihii la soo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, wasiirada amniga dowlad goboleedyada ayaa waxay uga hadleen arrimaha iskaashiga dhanka amniga ee dowlad goboleedyada ka dhaxay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan intii uu socday waxaa lagu lafaguray qorshaha ugu habboon ee lagu sugi karo ammaanka islamarkaana lagu wada shaqayn karo. Sidoo kalena waxaa la isla meel dhigay hanaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ula dagaalami karaan ururka Al-Shabaab. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, warmurtiyeed la soo saaray ayaa waxaa saxaafaddu u aqriyay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo sharaxaya natiijadii ka soo baxday kulanka amniga ee wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii la iskugu xidhi lahaa wasaaradaha amniga iyo dowladda federaalkaaba la iskula shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed wixii dhib ku haya meel looga soo wada jeedi lahaa. Shirka waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye cid kasta oo dhib ku haysa ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto oo wasaaradaha amnigu iyagoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed si wada jirayna meel uga soo wada jeestaan. In dembiilayaasha u kala gurgudbaya maamulada la isku celiyo iyana qodob buu ka ahaa in tahriibayaasha si wada jira wax looga qabto oo la isku wada hortaago dadka ku dhammaanaya badda
dhalinyaradii ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed waxay ku dhammaatay bed iyo tahriib in iyadana meel looga soo wada jeesto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah in saddexdii biloodba shir la ysugu yimaado lagaga hadlayo amniga iyadoo kaasi noqon doono si wareegta ah oo uu dhici doono in caasimadaha maamul goboleedada uu ka dhici doono haddii ilaahay idmo ummadda soomaaliyeedna lagula shaqeeyo insha allahu tacaala. Madaxda wasaaradaha amniga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa isla gartay habka ugu wanaagsan ee lagu wada shaqeyn karo, iyadoo qodobadii miiska saarnaa ee sida weyn ay u falanqeeyeen ay ahaayeen dadka wax tahriibiya iyo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab, ugu dambeynna qodobo cad ay ka soo saareen. Taliska qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Maxaad ugu kardabaasha ayaa marka la faahfaahinaya? Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wadaa dhaqdhaqaaqyo dagaal ay ku doonayaan in ay ku weeraraan saldhigyada ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka guutada 11aad taliska qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya Gaashaale Sare Maxamed Badal Xasan waxa uu warbaahinta u sheegay in ay hadda qorsheeyeen weeraro kale oo ururka Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay in qorshaha la dejiyay qayb ka tahay in ciidanka dawladdu ay tagaan meelo badan oo ka tirsan deegaanada ay maamulayaan ururka Al-Shabaab oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe qayb ka tahay. Maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, cadowguna uu tab badan yahay oo xilliga Ramadaanka uu sameeyo xaalado badan u abuuro soo urursa, anaga waxaan u talagalnay gudiga amniga markii aan shirnay waxaa go'aan la soo saaray in amniga la adkeeyo. Anagoo amniga adkeynaya waxaan go'soonnay intaan roob gudiyin xilliga webigu imaanin inaan ka sameyno howlgallo, howlgalladaana waa noo diyaar, qorshaheedana waan diyaarinay, waqtigii ku habboonaatayna waa galayna. Anagoo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, inta codkayga gaarisa waxaan u sheegayaa dowladnimo iyo way kala fiicantahay iyo jamhad. Annaga dowlad baan nahay, fasilit kasta u baahan yihiin baan u raadinaynaa, si kastaan u dhaqaalaynaa, amnigoodaan ilaalinaynaa, caafimaadkoodaan ilaalinaynaa, waxbarashadoodaan ilaalinaynaa, arrimaha bulshadaan diyaarinaynaa. Dowlad baan nahay, dowlad way gacan weyn tahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, dowlad la'aan intii lagu jiray waa la ogyahay, inta yaray dowladda hadda la haystayna waa la ogyahay. Waxaan codsanayaa oo shacabkayga ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay dowladdooda garab istaagaan. Nabad baa naas la nugule, haddii nabad la helo wax kastaa la heli. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid a, halkaasay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Marar badan waxaa dhacday in halka ay ku dagaalamaan ciidanka dowladdana deegaano horle ay qabsadaan, hase yeeshee maalmo kadib ay dib kaga soo laabtaan. Ma cadda istaraatiijiyadda iyo weliba sababaha iyo waxyaabaha keenayeen ciidanka ay ka soo laabtaan deegaanada ay qabsadaan. Walow taliyaha hadda uu sheegay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan qorshuhu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan meelo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeena dhegeystayaal, madaxii hore ee sirdoonka dalka Itoobiya iyo 25 ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalkaasi ayaa lagu soo ogay dacwad ah in ay geysteen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Madaxii sirdoonka dalka Itoobiya ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 4 sirkaal waxa uu sheegay in la maxkamadeynayo iyaga oo maqan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP.